waan oo wanaagsan saaxiibyaal meel walba aad dunida ka joogtaan halka aad naga daawanaysaan waa tubta wararka waayahay haddii aan dib u eegno saacadihii u dambeeyey dagaalada u dhexeeya dalalka ruushka iyo ukrain ee ka soconaya gudaha dalka ukrain ayaa isa soo taraya wararka ka imaanaya iyada oo dalalka qaarna haatan durbaba ay isu diyaarinayaan in dowladda ruushka ay dagaal kala hortagaan haddana sidaasi si la mida waxaa jira dalal aad u fara badan oo taageeraya xukuumadda moscow dowladda dalka maraykanka ayaa xaalad degdega kaga dhawaaqday dhinaca iyo waddanka ruushka ka gadaal markii si weyn ay dowladda maraykanku uga cabsitay hanjabaadda ka timaaday dhinaca iyo madaxweynaha waddanka ruushka Vladimir Putin madaxweyne Putin ayaa dhowaantan ku hanjabay in hub nukleer uu isticmaali doono haddii dowladda maraykanka iyo saaxiibada reer galbeedka ay daandaasiga sii wadaan qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ayaa qoraya in dalalka NATO la isku yiraahdo ee uu maraykanku hogaaminayo iyaguna ay diyaargarow ugu jiraan adeegsiga hubka nukleerka haddii hadalkaasi si degdeg ah ugu dhabayo madaxweynaha waddanka ruushka Vladimir Putin inkastoo Putin uu ku dhawaaqay in hub nukleer uu adeegsanayo haddana reer galbeed ku dhowaantana waxay sheegeen in digniintaasi ay si toosa u qaadan doonaan lama oga dowladda Mareykanka iyo saaxiibadooda ama aan iraahday saaxiibadeeda goobta rasmiga ah ee ku yaalla gudaha waddanka Ruushka ee ay si toos ah nukleer ugu duqeyn doonaan haddii xaaladda ay gaarto mid hub la isku adeegsado madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka iyo xulafadeeda ay iyagu laftirkooda qorshahooda uu miiska saaran yahay waxaa hadalkiisa laga dhadhansan karay Mr. Biden in iyagu laftirkooda ay adeegsan doonaan hub nukleera isla markaana qaanadahooda nukleerka ay buuxaan Putin waxaan kula taliyay tiro dhowr mar ah inuusan dunida balaayo ka abuurin ha yeeshee haddii malaqu dhawaaqaya midaama dhegama leh waxuu arkaa ayuu wadaa madaxweyne Vladimir Putin taasoo aan marar badan kaga dhignay maraykanka iyo saaxiibadiisu haddii dunida weerar uu ka dhaco waxa ay daafaci doonaan dimuqraadiyadda iyo sidoo kaleeto xasiloonida dunida ayaa laga soo xigtay madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden waa tallaabo cusub oo dunidu dhinaca kale u jihayn karto marka laga hadlayo marxaladda dagaalka ee waddanka Ukrain markii hore Putin oo keliya ayaa hub nukleer ku hanjabayay dhinaca kalese Pentagonka Mareykanka ayaa iyaguna haatan isu diyaarinaya in tallaabada ruushka uu qaaday mid la mid ah ay qaadaan dhinaca kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa muwaadiniinta reer galbeedka iyo kuwa Mareykanka ee jooga gudaha waddanka Ukrain waxa ay ka codsatay in si degdeg ah dalkaasi uga soo baxaan inkastoo dalalka reer galbeedka iyo Mareykanka muwaadiniintooda jooga gudaha dalka Ruushka ay hadda ay tihiin kuwa aan sidaasi u sii badnayn haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa ku baaqaysa in si degdeg ah looga soo baxo gudaha waddanka Ruushka tanina waxay muujinaysaa xeerka khilaafka u dhexeeya ama dagaalka dalka Ukrain saameynta uu ku yeeshay dalalka Mareykanka iyo Ruushka iyo sida xiriirka Moscow iyo Washington uu xumaaday inkastoo madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden uusan haatan si toos ah ugu dhawaaqin in Ruushka uu nukleer u adeegsan doono haddana waxaa la dareemayaa in dal walba haatan uu dib u qalabaynayo amaba uu boorka ugu jafayo hubka nukleerka ee dalkiisa yaala si gaar ah dalalka veto power kale ee shanta dala ayaa iyagu ku dhooda haatan mid walba uu dib ugu jafaya hubkii 19 sano meesha ku haraysanaa ee nukleerka inkastoo madaxweyne Vladimir Putin la soo wareenayo in goobo gaar ah uu qorsheeyay isla markaana dalal badan oo ku yaala Latin America uu hub nukleer hoosta u geeyay ama uu ka geeyay si markaasi uu si degdeg ah ugu duqayo haddii xaaladdu xumaato bartilmaameedkiisa muhiimka dalalka uu madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu hubka nukleerka ku daabulayo sida ilo hoose ay sheegayaan waxaa ka mid ah dalka Venezuela Nicolas Maduro oo dalkaasi madaxweyne ka ah ayaa waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxaaba la xasuusanayaa in hadda ka hor mar dowladda Mareykanka ay si weyn uga hanjabtay Nicolas Maduro uu Putin wacad ku maray in Nicolas Maduro uu difaaci doono dalka Venezuela oo gudiisa ku dhawaad 2 milyan oo ciidamo haysta waxa uu ka mid yahay kuwa uu ku tashanayo hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin dhinaca kalena 19 sano ee lasoo dhaafay bixirirka dalalka
marka Venezuela iyo Mareykanka waxa uu mid aad u liita waxa dunida hadda ka muuqanaya in la isu diyaarinayo adeegsiga hubni nuclear taas oo ay ku xiran tahay oo kaliya in labada dhinac waa reer galbeedka iyo Mareykanka oo isku dhinaca iyo dhinaca kale Ruushka iyo saaxiibadiisa mar qura uu midkood adeegsado waxaana muuqata in haatan la isu diyaarinayo ama loo diyaar garoobayo dagaalkii saddexaad ee dunida ka qaraxa inkastoo dalalka reer galbeedka ay wadnaha farta ku hayaan isla markaana Ruushka ay si weyn uga cabsanayaan qaarkoodna ay xulafo muhiimahba ay la leeyihiin haddii aan tusaale u soo qaadanana waxaa ka mid a dalka Belarus oo ka mid a midowda Yurub waxaana laga welwel qabaa in haddii dowladda Ruushku ay adeegsato hubni nuclear yuusanba ahaanin ee midka sida weyn wax u gumaada taasi in ay dhalin doonto dhibaato kale ee oo dunida markaasi ka dhacda laakiin Biden laftirkiisa ayaa ka welwel qaba in go'aanka madaxweyne Vladimir Putin uu dhab noqon doono lama oga waxa uu ku dambeyn doono ugu dambeyntii xiriirka dalalka Mareykanka iyo sidoo kaleeto Ruushka oo haatan gaaray xaalkii ugu sarreysay dhinaca kalena kumanaan ku nool dhallinyaraha u dhalatay waddanka Ruushka ayaa ka qaxaya dalkaasi iyagoo oo gaaraya dalalka Georgia iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee xuduudda leh waddanka Ruushka laakiin Putin waxa uu arrintaasi ku sheegay waxaas in macno badanaan lahayn dadka raashiyaanka ahna ay dhulkooda difaaci doonaan muwaadiniinteena markii horeba dunidu kama aanay xirin oo waxay aadayeen meel walba ay rabaan imikana waa ay aadi karaan mana jirto culays qof la saaraya ayaa laga soo xigtay ilo ku dhow madaxtooyada waddanka Ruushka laakiin waxaa muuqanaya in hadda dhallinyarada waddanka Ruushka qaarkood aanay dagaalka dalka Ukraine si weyn uga qanacsanayn walow dadka Ruushka oo gaaraya 145 million oo qof haddana badankoodu ay ku go'an yihiin hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin dhinaca kalena dowladda dalka Mareykanka ayaa waxaa sheegtay in cid allaale iyo ciddii dhalashada dalka Mareykanka haysata ee marka asal ahaan ka soo jeeda dalka Ruushka lala xisaabtami doono haddii ay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Ukraine hanjabaadda madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kale reer galbeedka oo Jarmalka Faransiiska iyo UK ayuu ugu horeeyaan ayaa dhinaca kale iyaguna dunidu weeraca ku beereysa tan kalena marka xoogaa la fiiriyo hoggaanka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo isagoo ugu dhiisa haatan ku jira qabanqaabadii ugu dambeysay ee ay ku kulmi doonaan hogaamiyaasha Ruushka iyo sidoo kaleeto waddanka Ukraine ayaa dhinaca kale dunidu xoogaa rajaha ku beereysa inkastoo aan dib u eegi doono dagaalada iyo weeraradii dhacay saacadihii lasoo dhaafay haddana dhinaca nabadda xoogaa iftiin ayaa baxaya waxaana sida hogaamiyaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaana uu sheegay dhawaantan Mr. Erdogan in markii ugu horeysay ay kulmi doonaan Vladimir Putin iyo sidoo kaleeto ninka ay magaca ugu horreeya wadaagaan ee Vladimir Zelenski ee haatan Ukraine hogaaminaya kulankaasi waxay u badan tahay inuu dhici doono ka gadaal markii dalka Ruushka uu gacanta ku dhigo isla markaana dalkiisu uu ku darsado 4 gobol ee Zaporozhye, Luhansk, Donetsk iyo Kherson oo haatan bucdbixinta dhinaca afsida ay ka soconayso hawshuna waxay hadda u muuqataa ninkii xoog lahaa ee xaji u toosa.